بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى مهدله ما أنت ومالوي وتاريخي وقرنك السومالي لأن تاريخ قارة أوله أدون كورونا تاريخ أوله ما أنت وحصورة ماضي أوله إياه ديار قلوي نسوه دي سيالك بلود أدور الشهر أمر حلاب بلان سومري هدي إيبا إدمه إلهي إدمه كيسا نبض iyo barwaaq aan ku gaaray bari arurta waxa loo dareerayaa cod bixintii labada gole golaha wakiilada iyo golaha dowladda hoose oo aanu doorayn marka hore waxaan doonayaa inaan aad ugu mahadnaqo shacabka Soomaaliland erooliya caruur sheekh iyo shariif rag iyo dumar dhammaan meel wareeg joogaan ba guda iyo dibadba mid duca ku taageera mid waana ku taageera mid hawshii loo diray ka soo baxa mid naftiisa xilqaama oo nidaamka ilaaliya tallaabooyinkii doorashada aynu soo marree dheeraa oo ka bilaabma diyaarintii shuruucda iyo dhaqaalihii lagu qaban lahaa oo intii xilka saaraaba aad iyo aad soo xilqaameen. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee iminka waqtigiisu dhammaaday oo ahaa goli la bedelayay oo in badan lagu canaantay waxay doonayaan kuraasaan ka kicin in ay hawlihii looga baxray sharciyada si wanaagsan oo xilkasnimo noola shaqeeyeen haddaana iyagu shaqeynayn oona shuruucda jira maanta aanay tahay hirgasheen. Waxaan leenahay xil qaran baa gudateen, waajib wadani aa gudateen, Ilaahay hadi ka abaalsiiyo. Intii aad joogteen xilkana hawl badan baa qaran kan u qabatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ammaanna u dhimo, cayna u aroos. intaa xilkaasi waa la idin maagayay, waa la idin caayay, laakiin maanta taariikhdu waxay idin qiraysaa inaad hawlo wanaagsana qabateen, doorashadana qaybta ugu fiicanaad ka qaadateen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan hay-adihii ay xuseersay, hadday ciidamada amriga tahay, hadday wasaaradaha dhaqaalaha tahay, hadday kuwa wacyigelinta tahay, cid wal oo hay-ad wal oo qaranka oo ka mid ahna iyo hawsheeda wadatay, xisbiyada mucaaradka hadday tahay, cid waliba hawsheeda xilkii inay dadaal u muujisay, waana Ilaahay mahadiyay in muwaafaqiinta in la helo oo hawsha looga qabta. Waxaanu leenahay marka maxaynu ka rabnaa ujeedada aynu ka rabno doorashadu maxay tahay? Doorashada ma rabno hebel baa la doortay, iyo hebel baa la doortay anigu filna. Hebel weli waa doonay hoo, Ilaahay baa bini aadam ka dhigay khaliifatu fil ard, bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey oona adduunka ka taliyay Ilaahay baa u abuuray. Marka qof wal oo bini aadam waa karaameysan yahay oo waa khaliif, waa mas-uul. Marka taa la soo dhaafo qof waliba noloshiisa waa ka mas-uul oo waa xilkeedu haya, ta qoyskiisu haya, ta qaranku qaybsaga haya. Maxaynu haddaba doorashada hawshaan u gelaynaa? Waxaynu u gelaynaa kow, qof waliba horta marka hore waa naftiisa oo fiirso adiga walaalkaa laba walaalaatiin, laakiin kala gaar baatiin, laxjecda waa kala leedihin, nilo jeebkiisa wax ku jira sagaale, qoysaskiina carruurtiina way kala duwan yihiin, guryihiina way kala duwan yihiin. Haddana in baahi baatina isku idbaatay oo barkad iyo balaayo wadaagta. Marka waxaanu doonaynaa qoyska waa caynkan, haddana qabiilka waa caynkan, haddana deegaanka waa caynkan, isku deegaan baa nahay, waa run. Laakiin marka hoos loo degal, dhulkiina waa kala jaad, guriina waa kala jaad, geeliina waa kala jaad, haddaa geelaytiin, haddaa beerilaytiin waa kala jaad, haddaa badda kala kalmustaan midkiiba qayb meel ma gala. Marka saasaa bini aadamku marna u midaysan yahay. Marka waxaanu doonaa doorashooyinka in Soomaaliland taladeedu mid noqoto, gobol kasta iyo cid kasta oo degan iyo qof walba Soomaaliland ka u bariyay ka u galbeeday, waxaan doonaa inay tala midaysan iyo ujeeddo midaysan oo qaran iyo horumar midaysan iyo xood qabsi midaysan ay yeeshaa. Sidee ku yeelanayaan? Waxay ku yeelanayaan in dowladaha hoose ee maamulaya magaalo dadku oo doorto oo hadday wax qaloociyaan ay wada qaban karaan. Laba, in gobolkii cid wada doorato oo xildhibaanadii xildhibaanada wakiilada golaha baa lagu soo doortaa. Marka lixda gobol laga soo dooranaya waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka oo dhan baa laga soo badinaya. Marka waxaa imanaya dad ay soo xuleen goboladii oo isugu imanaya golihii wakiilada ee qaranka. Dowladaha hoose waxaa isugu imanaya dad ay soo xuleen degmooyinka ilaa tuulayaasha oo isugu imanaya caasimadii gobolka degmada. Marka maxaynu yeelaynaa tala midaysa? Soo waxa tiraa marka ciddu marka cirada heshiiso ayay ciddu cabta.
marka markay talada midowdo xoogeynaya badoobaya horumarkeena badoobaya waxbana wada yeelanayna waynu is ilaashanaynaa waynu is dhaqanaynaa waxa baxaya colaadda iyo khilaafka kala shakigii goongoodaa baxaya marka doorashada muhiimadda ugu weyn waa taa waa midnimadii taladeena midowda iyo wax wada qabsigii iyo wax wada lahaashiyo midooba maxaa kale soo kordhaya tala wadaag golihii wuxuu ka hadlayaa markuu hadlayo golaha wakiiladu baahida taalla halka ugu baraysa halka ugu galbadaysa halka ugu waqooyisa halka ugu furaysa wuxuu ka hadlayaa baahida kii geelayd ahaa geeli baahidu qabo kii adhiga haystay baahidu qabo kii beerta lahaa kii kalluunka lahaa kii waxbaranayay kii gaboobay kii shaqada la'aa kii shaqay yacni waxay eegayaan dalkii oo dhan bay saa eegayaan sidii qoys keliya sababtaynu doorashada u galnaa waa taa doorashada taa kasii midaysana waxa weye ta madaxtooyada oo laba qof baa la doonaya madaxweynaha ku-xigeen baa la dalkii iyo ka mas-uul iyagana ayaa xukuma golaha nimkaana dooranayna iyo kala gurti eegahay marka horta waynu taa u fahamnaa doorashadu inay tahay dalkii oo dhiseyno oon dalkiina ku dhiseyno oo miisaankaa leedahay horaan uga hadlay dadka la doortay ee lasoo sharaxay laba goore mudan yihiin mar ilaahay baa ka dhigay khaliifa waa bini aadan waa xilkas marna waa mas-uul oo qoyskiisa reerkiisa xaafadiisa mas-uul ka noqday mar saddexaad deegaankiisii ama goolka waa soo xulay oo dhin karaan amtali kara markii qaranku isu tegey lamada qaad kara inta gobolada soo xuleen marka inta hadhaana waa kaydu taladiina waa lamid waa la xisbi waa xisbi ka wadaadeen oo taladu wada leeyihiin oo midaysan yihiin marka wax qof u cadhoodo iyo wax u sasaba maaha maantana intala ay noo horeynaysa britain taana u taala taana waynu ku yaabnaa waa ay ku qoodan marxaladaas waa tii koowaad ee xulidda marxalada labaad waxay diiwaangelintii oo aan tan ka yarayn oo gobolada laga qabtay waxay noogu dhammaatay si nabada oo qurux badan oon deera deera hirdii waa ilaahay mahadi waa baseel shacbi waa baseel ummadeed waa hay-adaha dowladda oo koray oo shaqadooda si wacan u qabtay waa commishonkeena oo hawshiisii si degdeg uga soo baxay isagoo sagaal bilood muddada ku yaray waxa ku xigay ololihii waxaan u mahadnaqayaa ololihii aada iyo aada dhalinyarada wixii dhashay wixii ka dambeeyey koob sagaashankii ama sagaashankii waayo waa da-ada maanta xiisaha u hesay doorashada waa da-ada imika doorashada gelaysa waa dhalinyaro waa da-ada ugu firfircoon waxay u ololeeyeen saxarragale oo qurux badan oo aan xisbinimo iyo qof ahayn oo wadaninimo ah jimcihii anugu waxaan kasoo galay gobolada bariga waxaan soo maray wadani baa lahaa maalintaa banaanbaxa dhalinyaro wada labaatan jiraa soo maray gebigooda soomaaliland qiiray ka hadlay xisbiga kama hadlay hebel hebel caaya ma jiro labada hadlaysaa ma jiro dhammaantood heesba heestay ka qiira badanta ee wadaniga ah ee qaranka ee soomaalilanda ayay qaadayeen dhalinyarada waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya qarannimada haysaan taa ku barbaara dalkii madaafaca talaka xajiya waxaan u mahadnaqaya xisaabta qaranka weliba mucaaridka oo soomaalida mucaaridka waxay ugu baratay inuu hadda jeer caytabo oo uu hiftabo wax sameeyo waxaa ilaahay mahadiya inaan xisaabta qaranku dee kan isaga xukuumiga xilkaa saaro lagama rabo waa hayinkii laakiin mucaaridka xisbiyadii xataa hadday wax tirsadeen ilama odhan kara waxamay tirsan intaas dhammaantood inay u ololeeyeen si degan nabadgelya ah qarannimo ka muuqato iyo xaqdhow marka nintaasoo dhammeen ololihii naga dhammaaday waxa soo haday maanta iyo shalay sabteena waxaynu qabanaynay laba howlood howl waxa weeye qalabkii codbixinta iyo ciidamadii nabadgelyada iyo shaqaalihii commishonka ayaa waxay ku sii socdeen gobolada iyo degmooyinka dhammaantood xalay goobahoodu waa joogan iyagoo waa diyaarsan ciidamadii shaqaalihii oo marka la isu geeyay ka badan dhowr iyoatan kun oo qof oo howlgalay nabadgelyaana ku gaadheen waa wax ilahay lagu mahadiya kumaanku kaa gaadhay o dhaqaajirnay intaas lada wada dhaqaaqay ilaahay bay mahadii tahay inay dhammaantood nabadgelyay goobahooda ku tegeen waxaanay muujinaysaa dadku markay isu caloosan yihiin ay wax u wada jeedaan ilaahayna waa caawiya duruftuna waa caawisa roob baynu haynaa barwaaqaynu haynaa deganaan baynu haynaa dadkeenu isku caloolaynu haynaa fool midaysa baynu haynaa oo wax ilaahay lagu xamdiya shalay waxaa kale oo iyo labada cisho iyaduna soo aragtay dalka soo galay kormeerayaashii caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka yurub badankooda oo safiiradooda geeska africa joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeeno intaa in leeg oo diblomaasiyiin ah oo dalal badan kale ah qaarad kasta adduunka iyo koob iyo soddon ah international caalami observers oo ah dhammaantood africa oo u badan afrikada dhexe iyo afrikada galbeed
أو كم دي هاي مدحويني هراس الريون يعني أنت أسوأ وزير يعني أنت أسوأ دولمات أهورك تري أكاد مش شرط أتكا أقوان تري أفريكا حوقو تمي أقوية هم كودي دات كاسي وحي إيه يعني واللي يابيه بدن كودو قارب بدنو ما أنت تشوغانا أنا خميسنين سومال أدوية قبسن كرتها دور شادعة يادا قبسن كرتها كيري جيتو الله عاون ما أنت وحب تسنو البين ليس السومال لان ترى أهان نبت قرية أهان نقال أهان إنا قبسن كرتها دور شديد سيدا قروح بدن مركان عيل سوف القرية دور شادعة تلايد يا أمن جدا السومال عيد وحبك مدرسن نقاله وحي كوبا حي مركان لأيقا بقولك الله واطر أي عالم كورم كلها ساعة وحبان عاونا ده قرر مركز يسوق يو لات بقولك لات بتوري ما أنت وحى إيه جي واي ولا يا بيه ما تبغى تبغون بس ولا أنت بقول ولا لي وح هذا هو بالا مركز فوز كان بجريك رم إنه قلنا ولا قيمة إن أينان إيجن قرر يروح داعي وح هو بالا قاف ولا أدوك مركز سلوقي قاف ولا مركز سو شرفه وقيمة يسوي يرى أيالو قيمني، لأنو قيمني ما يبريو، لأنو قيمني ما يوانس لأنك هلاك هلاقبت، لأنو قيمني ما يوحبان هلا إلهي ما إلهي لبري ما يأذن لبري أنا وحاله نو قيمني ما، وحاله نو قيمني يا شخص مدين، وين سوي شفي، أبارتك هذا بين سوي مرتشري، إذا توي كبر بين سوي مرتشري، إلهي بين مرتشري وين كبيحشر، ما يردك يا هاي أذوح لا وحاي نو كيرين، إنا مسكحت نجد لسه، إنا سكر سونا وين. أول خلاو رست، ووحيالها أفريقيا إن بدن بدن خريلي، هداي داق واحترسه، هداي العاج واحترسه، هداي إذا ما أجن واحترياه، هدي دول سوق واحترياه، دول دام بشكل اسمه ترعى، صد الصراع أيال قول احترى، وحن قبل هداي كله ترى قال الهاي إني خروج قال الهاي، مركب وحن لا يسوى ماله، قول بير شوقنا، عاد بحين لما قريه إني نقول على ما احترى. وحقا عصنا يا موادك استا إنه حلس كسر قرنك إيه أنا قادر سو كلاك كتشرو كعسكر بحنا يو كعسكر جاي علينا يو نقول بحر كسر ولا حوا وحن كوتنا يا دليرة تدك وياك يا كابوكا يا دور كأول كلا إله هرمري الله يحترمه حق حو جاي رأي حو جاي حق ضمرة وايت هسوا كرامة ورجع بشرتي إنه إنه كرفرق وقع عاضيك إنه هو حق ورا سوا مريو رقم كاس على جرها dal yar soo nadu waxaan ugu celiya meel joogaan ba sidii qurux badan oo la hawgasheen uga hawgala codbixinta waa yarkina caawiya ka buka caawiya askar sala shaqeeya moojiga qarmada moojiga waxa ay noo haray hal marxalad oo kale markii doorasho soo baxdo daabacan muraba qeymanay guush waxa ku jirtaa seen mudanka wax leen murka waxaan wax leena markii hore waxa ku wareysay walaaltinimadu oo nu gaarin halkeen doon markaa walaal cun iyo walaal cun أو قصة أنا تمرية أو قصة تاسن كسرس في سومنلاند وفرصة قرياش يقول ريال صارس قرياش يقول ريال صارس وها قلها قرتيك أول صارسة هي قرياش مركب بورو كنبي سالوني سووا حي أحد لما أريا عض بدن لما أريا بدن لما أريا حوجنا عيد بدن له وحن قتني كي استوم أي إنه أم حوج لي هاي أم عيد بدن سائره ككراء ورالك يا مغيرة فضل سؤال هذا دي وياك ليسكي هرمارين تا ليس قدرنا أي أيه نبضة كسرسنا أو أحق مدة سومالا تكمل قاعدين ما أنت هو حلاه مرشحين تا إقدارك بده بحوي ورا ريال وقاعدين هير كيس يا صديق يدور شو مرشحينهم وحبا إذا بقنا شرف يا كرامه يا قدرين يا دور شو أنت مواليدي أنت قولها تجلس أنت جا أنت قولها لا أنت ساتجلس أنت كلاس كتو هذا احترسال سنة سنة بتجريء عودة وقصو جد بكميشن كا هذا تكون قرار عذر المحكمة ده تجري ساعة سأمانة ونبتجريء أو البحر نماء أو طلع له دعو هذيك الواحد دعو عساه وضير دورة تقرنك أنت سو أجنبي أنت ولقد أنت سو سفير شغل هيا نوع إمام وناس كأنت على وحليوس صار سو بعكرسه مركا أقول هذا حتى أذى أذكر ترسال يسوع قرنك أو ترسال أبوه قرنك درك باون تي قارباون دافو بي قارباون مسكح بعري حتى قدرت قدرت حتى هذا ترسل يسوع مير غب انت روح عليهم رشح انت وحكسوا قوري الى هاي سومال اللان نبض برواقو خور ومر لما تقول فوضى انت الى هاي نسيو
إلهي قلوبتنا لا سوء شيء خل خليه خلاف الله هنا جسار إلهي وحنا كنا ترى ناس سومالي لازم ده هروم مرته كي حكوا واقي كان وده ولا راء إلهي إنه جارسيو دور شر سالون وقولنا ماتوا أنت هسوق سوق قبل قبل يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.